بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالو حد كسو دواتان ورقة ساعدة يتيل فشيك الرئيس مدحوين فرماجة يا واحد وكسو هرجي سيس بدل لغو سمية غي سمياشا اي وليبا ماري ياشا قار كمي دهي هذا الدولة ده ورقرا لو حالي كسو بحي في الصوماليا يا لغو شاقين مدحوين فدرال كصوماليا محمد عبد الله فرماجي ساقو اوكو ارتقى يكو تقريفالك اود الدولة نمدا مصوماسوغا مامول يا حد قدوبك كردنك اشغالها قرنك ساقو تحراع يا حيرارك جهينت مامولوناقة iyey ilaalinta danta guud ee soo saaray 18kii Janaayo 2017 Agoosto 2020 madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka duulaya ayaa lagu yiri qoraalkaasi cabashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan isku dayada in isbeddel maamul iyo shaqaale lagu sameeyo qaar ka mid ah hay'adaha dawladda iyada oo loogu soo yeeyay xaaladda doorasho ee dalku ku jiray madaxweynaha ayaa waxa uu soo saaray ilaa iyo 5 xeer waxaana ay ahaayeen 1 waa heer madaxweyne lagu joojiyay dhamaan go'aamada ku saabsan isbeddelka maamul iyo shaqaale ee hay'adaha dawladda inta lagu guda jiro dhameystirka doorashooyinka 2 madaxweynuhu waxa uu baabiyay dhamaan wixii magacaabis iyo go'aano maamul ah oo taabanaya wax ka beddelka hay'adaha gudaha ee dawladda iyo shaqaalaha rayidka laga soo bilaabo maalintii la dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka 14kii Abriil ee sanadkan 3 heerkan madaxweynuhu waxa uu baabiyay isbeddelada maamul ee lagu sameeyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada kusimaha maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta qaranka hay'adda tayada dhowrka qaranka iyo xilka qaadis kasta oo la sameeyay wixii ka dambeeyay taariikhda kor lagu soo xusay 4 madaxweynuhu wuxuu mar kale farayaa dhammaan hay'adaha dawladda inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga in xilalka yaanti hantida dadweynaha looga faa'iideysto dana gaar ah iyo in loo adeegsado si aan danta guud ahayn sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in qof walba lagu xisaabtamayo ku tagrifalka hantida iyo awoodda qaranka 5 madaxweynuhu waxa uu adkeynayaa in hay'adaha dawladda ay ka fogaadaan talaabo kasta oo dhaawici karta sumcadda dawladda iyo hay'adaheedaba xeerkan uu madaxweynuhu soo saaray ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii magacaabis iyo isbeddel lagu sameeyay qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo maareeyaasha hay'adaha dawladda xildhibaanada labada akhle ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay kulan wada jir ah ku yeeshaan xarunta filaha Hargeysa xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa maanta la filayaa inay yeeshaan kulan looga hadlayo ajendayaal dhowr ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kulankan oo ka dhacaya filaha Hargeysa ayaa xalay lagu wargeliyay xildhibaanada labada aqal waxaana ajendaha looga hadlayo yahay arrimo la xiriira sidii loo gudageli lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ciwaanada sida tooska loo falanqayn doono ayaa waxa ay kaliyihiin doorashada xubnaha guddiga isku dhafka ee labada aqal ee qaban qaabinaya doorashada madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda Soomaaliya kuwaas oo go'aamin doona xilliga rasmi ah ee la qabanayo doorashada madaxweynaha xubnaha ayaa dhamaadka kulanka isaga soo xuli doona guddi rasmi ah oo ka shaqeyn doona isla markaana soo qaban qaabin doona doorashada madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowga Afrika ayaa waxay si adag u cambaareen weerarkii shalay Al-Shabaab ku qaaday xarada ciidamada ATMIS ee deegaanka Ceelbaraf dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowga Afrika ayaa waxay cambaareen kulan u jeedeen weerarkii Al-Shabaab ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Burundi ee ka tirsan kuwa midowga Afrika ee ATMIS oo ku yaala deegaanka Ceelbaraf oo 65 km dhinac waqooyi kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimadda waa Hirshabeelle qoraal soo saaray gudoomiyaha midowga Afrika mudane Muuse Faki Maxamed ayuu ku sheegay inuu si adag u cambaareeyay weerarkan isaga oo intaas ku daray inaysan weerarka fooshaxun aysan hoos u dhigi doonin go'aannada ciidamada ATMIS ee Soomaaliya dowladda federaalka ayaa iyaduna dhankeeda cambaareysay weerarkan kaas oo ay ku tilmaantay inuu ahaa mid foolxun iyagoo sidoo kale tacsi uga diray shacabka iyo dowladda Burundi dhibaatadii ka soo gaartay ciidankooda weerarkaasi warsaxaafadeed ee soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale beesha caalamka waxaa lagu codsaday inay kordhiyaan taageerada ay siinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa midowga Afrika ee dagaalka kula jira Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa iyadu sheegtay inay dileen ilaa 173 askari oo ka tirsan ciidamada midowga Afrika ee ATMIS iyagoo sidoo kale tilmaamay inay gacanta ku dhigeen ciidamo kale oo ay ku sheegeen maxaabiis dagaal walow aan labada sheegasho ee Al-Shabaab aan si madax bannaan loo xaqiijin karin dowladda Soomaaliya iyo taliska midowga Afrika midkoodna tafaasiil dheeri ah kama uusan bixin khasaaraha weerarkan dhankooda ka soo gaaray guddiga hirgelinta doorashooyinka xeer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga la qabanayo doorashada kursigii hore ugu geeriyay xildhibaanad Aamine Maxamed Cabdi guddiga hirgelinta doorashada Hirshabeelle ayaa xalay waxay shaaciyeen guddiga xulista ergada kursi ka mid ah kuraastii ku harsanayd doorashada xildhibaanada Hirshabeelle kursigan la shaaciyay ayaa sumadiisu tahay hob 135 kaas oo ay hore ugu taagnayd ama ay ugu tartamaysay Alla uu naxariisto xildhibaanad Aamine Maxamed Cabdi oo qorax ismiidaamin ah lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan jadwalka doorashada guddiga ay soo saareen ayaa waxa uu qornaa in 4 bisha shanaad sanadkan la diiwaan gelinayo ergada iyo musharaxiinta iyadoo 5 bishana doorashada kursigaasi la qaban doono qabanqaabada doorashada kursigaas ayaa si aad uga socota caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa weli ku arsan hal kursi oo kale oo sumadiisu tahay 141 kaas oo hore ugu fadhiyay wasiirka hore ee amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale dhawaanayaana doorashada kursigaasi lagu qaban doonaa magaalada Jowhar
ugu dambeyna Sheikh Aadan Madobe gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay taliyaasha ciidamada qalabka sida gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa waxa uu la kulmay taliyaasha ciidamada qalabka sida shirkan oo diirada lagu saaray xaaladda amniga doorashada dalka ayaa waxa uu gudoomiyaha golaha shacabka u sheegay taliyaasha ciidamada qalabka sida isla markaana uga digay inay ku milmaan siyaasadda dalka amniga doorashada waxaa looga amar qaadanayaa gudoomiyaha golaha shacabka inta lagu jiro marxaladda kala guurka ah ilaa uu dalku ka yeelanayo madaxweyne rasmi ah ayuu u sheegay Sheikh Aadan Madobe saraakiisha ugu sareysa ciidamada qalabka sida kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee gudoomiyaha golaha shacabka la yeesho saraakiisha ciidamada waxaana ka qayb galay taliyaha ciidamada booliiska jeneraal Xijaar oo dhowaan shaqo joojin ku sameeyay wasiirka amniga iyo xildhibaan Yasiin Fari oo aan weli wareejin xilka taliyaha ciidamada nabadsugidda Soomaaliya gudahan daawadeyaal waa naga intaas warkii saacadda ee telefishinka aniga Ciise Cali ayaa idin socodsiinaya intaa ku kulmi doona warkii saxiga waxaan kaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.